Soomaalidu qofkeeda halyeeyga ah inta uu nool yahay ma ay dhiirigeliso marka uu dhintana kuma ay faanto oo dhiirigelinta iyo kufaanka halyeeyga Soomaaliyeed waxay ka jecel yihiin dhiirigelinta iyo kufaanka mid dhan waliba u liita si ay ilmaadeera ay yihiin. Taasi waxay keentay in 10 nacas oo reerkaaga ah haddii lagu weydiiyo aad sheegi karto taariikhdooda oo dhammaystiran se marka halyeey Soomaaliyeed oo qadiyadda ummadda u istaagay lagu weydiiyo aad garan weydo. Sababtaas baa laga yaabaa in badankeen aynan u garanaynin shakhsiyadda Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi waxa uu dhashay gugii 1921 oo ahaa isla gugii uu dhintay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Xarbi waxa uu yaraantiisii bartay Quraanka Kariimka iyo afka Carabiga. Fursad uma helin waxbarashadii casriga ahayd ee reer galbeedku ee dhulka ay keeneen. Sanadii 1938 isaga oo 17 sano jir ah baa waxa geeriyooday aabihii waxaana laga maarmaan noqotay in uu kaalintii aabihii u buuxiyo oo uu shaqo bilaabo. Waxa uu aaday magaalada Jabuuti isagoo shaqadii ugu horeysay ka bilaabay kabalyeerinimo. Waxa uu ka shaqaynayay maqaaxi ku taala Jabuuti. Kadib waxa uu noqday badmaax ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka isaga oo sida la sheego mar geeri qarka u fuulay kadib markii markab ay saarnaayeen ay duqeeyeen markab kaleeto. Waxa ay dowladda Faransiiska ay guddoonsiisay biladda loo yaqaano Croix de Guerre taasi oo la guddoonsiiyo halyeeyada dhanka dagaalka ah. Xilliyadii kala duwanaa ee uu marna kabalyeerinimada maqaaxida ka ahaa, marna badmaaxa uu ahaa, marna uu qayb ka ahaa askartii ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxa ay qaabaysay aragtidiisii siyaasadeed iyo midiisii qowmiyadeed. Waxa uu arkay hogaamiyaal iyo askar caalami ah oo mid waliba midnimada dadkiisa uu u dhimanayo halka dadkiisa Soomaalida ahna 5 qaybood uu kala qaybiyay gumaystaha. Waxa uu go'aansaday marba haddii uu dhimanayo inuu u dhinto rabitaanka iyo midnimada ummadiisa. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu xoog iyo xeeladba uu ku bixiyo sidii ugu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee sida gardarada ah gumaystuhu u qaybiyay. Waxa uu sanadii 1946 ku laabtay magaalada Jabuuti isaga oo qaba aragtida Soomaali weyn sida Soomaalida kaleeto isagu ma aanu aaminsanayn in Soomaalidu ay tahay 5 qaybood balse waxa uu aaminsanaa in Soomaalidu ay tahay 6 qaybood isaga oo tirada ku tirsan jiray jasiiradaha yaryar ee dhaca gobolka bari ee dalka Soomaaliya kuwaasi oo loo yaqaan Suqara oo ay hadda ay sheegato dowladda Yemen. Isla sanadii 1946 waxa uu Xarbi ka mid ahaa aasaasiyaashii xisbigii dhalinyarada ee Soomaalida iyo canfarta ee loo aqoon jiray Club de l'Agence Somali. Ururkaasi oo markii dambeeto sanadii 1947 isku bedelay xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida. Waxa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii ugu aftaansanaa ee u hadli jiray xisbigiisa iyo ururkii ka horeeyayba. Waxa kaleeto uu caan ku ahaa Maxamuud Xarbi ku hadalka afkiisa hooyo ee Soomaaliga ah halka ragga la heerka ah ay qurux iyo caannimo ay ka raadin jireen ku hadalka afka Faransiiska. Dhowrkii sano ee xisbigiisu jiray waxa uu yeeshay taageerayaal fara badan oo aan Soomaali kaliya ku koobnayn balse ay qayb ay ka ahaayeen Yemeniyiinta iyo sidoo kale canfarta. Waxa uu noqday Maxamuud Xarbi madaxweyne ku-xigeenka maamulkii gumaystaha Faransiiska sanadii 1957. sanadii ku xigtay ee 1958 waxa Faransiisku uu qabtay afti dadweyne oo loo kala codeynayay in dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha Faransiisku oo xoogga uu ku haysto ay ku biiraan walaalahooda kale ee Soomaalida kuwaasi oo la rajaynayay in ay madax banaani qaataan 1960 iyo in kale. Inkastoo reer galbeedka uu Faransiiska uu ka mid yahay ay ku doodaan in ay badbaadintooda dimuqraadiyadda awgeed ee dagaalkii labaad ee dunida Hitler ay ula dagaalameen, haddana waxaa iska cadayd in ay iyagu xagga kaligeed-talisnimada iyo musuqmaasuqa ay kaga daran yihiin Hitler. Si aftida Jabuuti lagu qabanayo ay ugu soo baxdo wax uu Faransiisku uu raalli ka yahay, Soomaali fara badan baa laga eriyay oo loo diiday in ay codeeyaan. Waxa kaleeto oo la badiyay tirada dadka Soomaalida ahayn ee codsanayay in Jabuuti ay noqoto dal madax bannaan. Taasi waxa ay ka xanaajisay Maxamuud Xarbi oo gebi ahaanba ka soo horjeestay wixii meesha ka dhacay isaga oo si cad u sheegay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa wax aan xaq iyo xalaal toona ahayn San Francisco iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa ay gadaal ay ka riixayeen. Bishii 10 sanadii 1958 waxa uu Maxamuud Xarbi soo qaban qaabiyay barnaamijyo nabadgelyeed kuwaas oo ay Soomaalidu ay ku dalbanayeen in ay ku biiraan dhigooda walaalahooda Soomaalida ah. Gumaystuhu weligii waxa uu buunbuuniyaa ninka kabaha u sida ee danta dadkiisa ka hormariya danta gumaystaha. Si qofka u istaaga danta dadkiisa iyo dalkiisa waxa uu gumaystuhu ku dhaqaaqaa sidii uu raadkiisa u tirtiri lahaa. Maxamuud Xarbi waxa laga xayuubiyay darajo kasta
ee uu haystay maadaama uu dadkiisa la saftay waxaana laga eriyey dalka isaga oo la tarxiilay intii u dhaxaysay sannadihii 1950kii ilaa iyo sannadii 1960kii oo ahaa xilligii Soomaalidii Talyaanigu haystay ay ku jireen ismaamul hoosaad ay go'aanka arrimahooda gudaha ay iyagu lahaayeen. Muqdisho waxa ay noqotay magaalo dhammaan Soomaalida laga soo dhaweeyay, gaar ahaan Soomaalida qabta aragtida Soomaali weyn ee gumaystaha Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaanigaba sida aadka uga soo horjeetay, iyo sidoo kale gumaystaha Kenyaatiga. bishii 8 sanadii 1959kii waxa uu Maxamuud Xarbi yimid magaalada Muqdisho si uu uga qayb qaato dhaqdhaqaaqyadii qowmiga ahaa ee Soomaalida. Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee madaxbannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay magacooda SYL. Shir ay isugu yimaadeen xisbigii Maxamuud Xarbi oo matalayay Jabuuti, xisbigii SNL oo matalayay dhulkii Soomaalida ee gumaystaha Ingiriiska u haystay, iyo xisbigii SYL oo si guud u matalayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkaasi lagu go'aansaday in halganka Soomaali weyn aan gudaha dalka keli ah laga wadin ee halgan caalami ah oo dunida oo dhan laga qabanqaabiyo uu noqdo. Waxa magaalooyin ay ka mid yihiin Qaahira ka dhacay shirar waaweyn kuwaas oo isugu imaanayeen indheergaradkii Soomaaliyeed ee xilligaasi. Allah u naxariistay Maxamuud Xarbi bishii 10aad ee sanadii 1961 waxaa la qaraxday diyaarad uu saarnaa iyadoo la rumaysan yahay in sirdoonka Faransiisku ay ka dambeeyeen geeridiisa. maxaa yeelay kadib xornimadii iyo midowgii sanadii 1960kii ay ku midoobeen labadii qaybood ee dalka, waxa uu Maxamuud Xarbi sii dardargeliyay dadaaladii uu beesha caalamka uga dhaadhicinayay in saddexda hartayna ay madaxbannaanidooda qaataan oo ay la midoobaan dhigooda Soomaalida midowday. Maxamuud Xarbi sababta dhammaan jagooyinkaasi looga qaaday, sababta dalkiisa hooyo looga eriyay ee dibjir iyo dibad wareeg looga dhigay, sababta naftiisa uu u waayay waxa ay ahayd u doodidda midnimada Soomaalida. haddaba maxay ahayd rajadii midnimada iyo sidoo kale rajadii uu ka qabay Jabuuti Maxamuud Xarbi? Soomaaliya oo ku gacan siisay dalka Jabuuti in ay xorriyadooda ay ka gaaraan Faransiiska kadib hal qarni oo halkaasi uu gumaysanayay, isaga oo diiday in ay la midoobaan Soomaalida kale, ayuu waxa ugu dambeyntii Faransiiska ee Jabuuti ay ka xorowday sanadii 1977. haddaba maanta waa dal noocee ah Jabuuti? dalka Jabuuti waxa ay xorriyadda ay qaateen 27kii Juun sanadii 1977, waxa ayna xorriyad ay ka qaateen dalka Faransiiska. caasimadda dalka waa isla magaalada Jabuuti. madaxweynihii ugu horreeyay waxaa noqday Xasan Guuleed Abtidoon. 20kii sano ee u dambeysay waxa madaxweyne ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. ugu dambeyn, dalka Jabuuti waa dal xor ah, laakiin waxaa si dadban u maamulo weli dalka Faransiiska. kama jirto dowlad adag oo dimuqraadi ah